الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، نبينا صلى الله عليه وآله وسلم وحكسوا أن إنه يريه مجر الزمن إيا وقتي إلا متك كدن بإيا كفتنا إيا شربضاً زمن بزمن كقدم بيا يوكفت نبضية وأنا كشر بضية إلى قيامة تيمادو مركز طؤن قيامة أسي دواننا فتنة واسي سيادة ساعة فتنة أقود درن إيمان دون تسيد النبي الشيقية أدون كسوغينا وخروج الدجال إنو الدجال صبحه عالم كان فتنة ضدك إنتي سبدن قالي سيوه فتنكو مالي بمالي تكدم بيسا واسي عسلانا يعني شركونا واسي بدنا يعني ما انتا فتنكا ان واجهينو وحيابها اقدرا وحا كمينا فتنة دا انترنتكا صدح لي عقدية قدن بيسي اما دوري اللواتنكي سمي قدن بيسي او ادونك كسو بيري فتنك إيا الشرك كتل الشيء وحل حسابي كرماه ضدك إنتو ضبضنا وحي الموضيان فإيدو إيا النفع إلهي الضومض أصو صاري إيا النعمة يؤهيستان نعمة كتشرتاي ووحير لكن نقمة إيا الشرك كتشرا بضن بقول كيف الطبن مرة النفائدة ذا كتشرتاي شرك كتشراي بقول كيف السجاش واقبضني فتنة داسي هي الشركاسي أودت كي أردن وذا سامي عدو كتجي ماله عالم كي أردن وحكرني جاي هل تولى إن لجوه ذا نوليه الصبح ذي مركل الصوت واستوحوا البلا وذا جيو وحو الباء بدون استثناء وحو البلا وذاقي عالم كي كلا حلحنا كلا فوقا اسكور هينين ايا وحو كردقي ضد هل تولا اما هل قري كوة النورو وحي كوة برين نؤك وحي هيستان وذاقي سائتاي هدنا يا قعنتكو هيا شياطين تي انسيقا ايا تشندقا قعنتكو هيا بنا آدم كي انتي اغشر بضنايد با قعنتكو هيس ما عاد كفي لنا يسامر كاذي هل حلاله هل حرامي نريك حلاله ما دشو انت بني ادم كاوغو شربنيد وحي غعنتك وهيا وحا لغا فيلي كرا وحي رواي سيده سدرادت وحا لغا مرمان ان اسيد حقيقديس يا سيده او يحي انتان او فهنو كدبنا انو لا معاملونو سي وحي ونايك كتشيرانا آنوغا قادنو شركي سبادنو آنوغا بدبادنو وينوغو كالحتاقين لباتوينك وحن بارسايا وحا كميدا دادك إن عقائد إيا مبادئ إذا الصح دا اللغا الشكي قليو بل إن لغا سارو إلهي تشريتان كيسا إن لغا الشكي قليو الله كالي نمديسا إن لغا الشكي قليو الله تبارك وتعالى حقوق ديسا إن أضومضا لغو الدرو إن لقد صاروا الضون لماذا أي إلهي الضوم ماذا أويهين أو شياطين الضوم الله قد لقوا إن مذاهب تخربا لفافيو ننكست أو حمان وتي حمان تيسي مياشو صور لقا كي إلهي إن كرسنا فلسفة دي سمياشي تالا كي إلهي تبارك وتعالى لدقا لما يدقال ككوهي فلسفة دي سمياشي تالا كي آخر إنكر سنة فلسفة دي سميشي تالا وحويان وويل قشي نوردن ليسوكو كياني واه بل مواقع ذا قاركوت يا وبسيديا ذا قاركوت يا صفحات كقاركوت سعد وحيدتك أقوي يريان إن شيطان كاللعابدو هذه الشيطان كعبادة دي سوء هي تسقر صون إنه بني آدم كأقول شقيسته أولا أطيعه أولا أمر قاته عبادة دي سوء ساء هانشرتي
مانتا أوروراج شيرا لجهرية أو بناك لتاغن شيطان وإلهي هل عابدوا مواقع بيليهين ميلي وحقوفا فيان بيليهين أفكارتي خربني إذ أو لن ماشي تالا هذي قال لمتهي هذي إلحاتهي هذي زندقتهي هذي بدعتهي هذي خرافتهي هذي خزعبلاتهي وحك استوحوا ما ماشي أزالا لك مركز هذا أذيك ومسلم وحتى دينت هذا وحبدا كقرنين او واحد ميشا كو اركيسو ان كلا شان دين كيرين او كلا شيلي كيرين او ما خا صحي ما خا خلدان ان كلا ساري كيرينين اياد ميشا غليسا يود واخ كراتنيسا وركاسا واحد كو دحايسا شبك لوغو داديي شبكه لوغو دغتي باد كو دحايسا دلنيردي مسلمين تا ايمي سامانتا صوبخاي ايغو ملحدين او الاله بالرميسنين دلنيردا قربها جيراي دراسات كهذا الصبح يا وحي ليهن لأن يردي كوكرتي ودمد قربها اي أصل كود قيسس مسلم كاسو تشدي بقول كيف الله باتن يشن دراسة لسمي هذا قدام بيزي بقول كيف الله باتن يشن إلهي مرة مسلم وعرورتي قيسس كمسلم كأبو إيه هو يا مسلم يكسو تشدي قيس مسلم يكسو تشدي وحا سهل كجارسي بركة وحا أقوه الرئي ee hadafka ee targetka la burburinayo waa caqaaida iyo mabaadiida saxda ah ee kutubta ilaahi la timid ee rusushu la timid ee khalaaiqda ilaahi tabaaraka wa ta'aala uu karaba uu abuuray taasa hadaf in la burburiyo adraartu waxa kamida duulanka maskaxda in umada maskaxda laga qabsado madax bannaanida maskaxdu inay meesha ka baxdo in aan u fikirno sida reer galbeedku u fikiro ninka cad sida u fikiro gacanta ku haya arrimaha noocana sidoo u fikira inaan u fikirno sidoo u dhaqmo inaan u dhaqanno sidoo wax u arko inaan u aragno calaashaan wax weeye madax bannaanidi maskaxda iyo fikirka in umadaha laga qabsado wana mid maanta in haysato waa dhaqamadeeni wax far badan baa burburay culturekeeni wax badan baa burburay sababta burburisayna wax weeye halka wixii laga qaatay ayay da'yartii iyo dhalinyaradii qaateen kadibna dhaqamadii la lahayd lala madax bannaan haday diin ka soo jeedo iyo haday mujtamaac muslima ka soo jeedo dhaqamadii baa burburay inaga dhaw waxaanu noqonay adoomo maskaxdoodu meel kale laga maamulo injinkee inagu jiraay meel kale lagu sameeyay jiidku waa Soomaali laakiin injinkii maskaxdu waa Yurubiyaan لا لقب سي مرك ماشا صالح كقبصه وحكم اذا دباتوين كا وقدر درن اي كوتشراي اخلاق دي وانا اكسنيد ولا ديلو ان لفافيو يضل الامر يفافين تم مواد اباحي اخلاق حمدا دقن حمدا فواحشت يزند محو اهاي فساد نوع دوني هالنقد اخلاقيه بنتا تزويرك إسخيانيدا مقعي خلدان إن محوه اللي استعماله إن أمد أخلاق دا لقدلو عفادي يدور صنانتي إن لدلو عفادي يدور صنانتي إن لبابي إيو حشوتك إن لبابي إيو إن ماشاسي ألغا قاتو دروس تأه بني آدم كواسيدا حيوان كواسكوفا سحيح رقي أو قاون دومر كي أو قاون فواحشتي أو لصمين إيو قشن كي أو صعدة aya banaanka yaala dhalinyaradeena iyo caruurteedina waxa ay ku fasaxay yihiin maxaad ka filaysaa marka ilmo waxa daawanaya oo 10 jir ah oo 8 jir ah oo 7 jir ah oo waxa ay ku barbaarayo daawanaya maskaxdiisa ay galeyso markuu weynaado maxaad ka filaysaa waxaad ka fishaay wax weeyaan mida ugu dhow inuu ku bilaabo walaashi inuu ku bilaabo walaashi inuu ku bilaabo وانا دقن كدت كاني وحن وكسو جيدان دقن كودو واه ما انت وحي الزاميين او اسكولدا قسب كغا دغين عرورته يري يركا ان اسكولدا لوغو برو قابك لا يسوغو تاغو اولي با قسبو سندله وان بريا اهي وحاسا marka gacanta ku haya sidaas daraadeed wixii akhlaaq la dhin jiray iyo dhaqan wanaagsan in la burburiyo laga takhalluso umadu waa akhlaaq واخلاق مد حد اخلاق دو ويدنا وحجر ما قوم لوط الهي وحو بابئيي او دلكه ولا غويي او كور لو انت لغا كيناي لدب روغي علشان وحوي اخلاق حمو عالم كنا هدو سيدان كوسي سوده نهايتي سي دمانشيي سو ما فوغا لان امد مر حد اخلاق دو لوميسو كونك اني سي جوقتو ما استاهيش الهي سونكي سيدا هو اني سي نولاتو ما استاهيش
وهل اسمك اخلاق دي بربورتي باباضي قبدهني عرورتني دليرادني وافوي وحكم اذا اضرارته يدباتوينك انترنت كوليه هي وحلي هذا الادمان ان الروح دبتر كون نقضو عاده اوسن غوين كرين او كغو كرين انو كون نقضو وقتيي سي او دنا هلكا غلا اما وقتيي بدنكيس هلكا غلي ددك قار با سي اوو جيران marka dambe wuxuu noqonaya shay naftiisu la qabsato oo san deyn karin ba ma badayn kartid ba waxaad moodi hadaad ka go'do kaan aad u cunto waayo ka adoo gaajaysan oo kale adoo oomano kale ma joogi kartid wuxuu noqday ruuxu sidii dadka yaani mukhadiraadka maandooriyaha isticmaalo kale ruuxa maandooriyaha isticmaalay ma deyn kara kama maqnaan karo laana jirkiisi ba la qabsaday dad fara badan marka waxay noqdeen noocaas oo kale maandooriyu ku noqday markaasina ka joogi karin madayn karaan maanto dhan waa ku dhex jirayaan waxa ay ka shaqeynayaan garan mees kan ka guuro kan gal yaa kan ka tago kan fiiri kan bal ka tago hadana kan fiiri midba mid uga guur midba mid uga tag natiijadu maxay noqotay marka natiijadu waxay noqotay waqtigaaga iyo lumay ama han noqdo kuwa ciyaaraha iyo kuwa waxyaalaha lagu maaweelada iyo lagu daaho ama ha ku noqoto kuwa dardashada sheekada iska maalayacniga in macna la'aanta ah iyo commentiyada macna la'aanta ah ama ha noqdo kuwa kaleeto ee xumaanta inta ka siyaasinay ay ka jirto ba ha noqoto sidaas daraadeed waqtigaagu waqali nabiguna wuxuu rasuul sallallahu alayhi wasallam ruuxa islaanima wanaagisa waxa kamida waxan faa'ido ku jirin isaga tago waqtigaaga ilaali adiga dhan waqti baad ka kooban tahay saacadaha ku maraya waa waqtigaaga waa cimrigaagii waa waqtigaaga meeshaad ilaashan lahayd meeshaad ku jirtaa saacado wa saacado wa saacado wa saacado dadka qarkood waxa laga yaabaa in maalin bayna ku jiraan waqtigii lun wax lagu baran laha waqtigii lun lagu shaqeysan laha waqtigii lun caruurta lagu tarbiyeyn laha waqtigii lun reeraha lagu dhaqi laha waqtigii lun adduunyada lagu cambiri laha waqtigii lun ummada lagu maamuli laha waqtigii lun lagu cibaadeysan laha kulli macallumi waxaan alumi hay maxaa faa'iido marka la galay intaasii hal lunte maxaa natiijaa waxa kamida dibatooyinka ma koobi karne waa weyn in lagaga mashquulo ilaahi taacadiis iyo gudashada waajibaadka diinta ibadaadki allaana quraanka kariimka markuu sheegay khamrada iyo khamaarka sababta loo xarimay alla wuxuu tabaaraka wa taala waxa loo xarimay inma yuridu shaytanu an yuqa'a baynakum al'adawata wal baghdaa inu dhixdiina dhiga shaytanku cadaawad iyo isnaayb wayasuddakum an dhikrillahi wa an as-salaah ilahi dhikrigiisa iyo salaadana inu idin ka celiyo wa khamrada iyo khamaarka sababta loo xarimay internetka dadka lagu kala dila qabaaishi ba isticmaasha intii muddo kale geynaysa ba isticmaasha shar oo dhanba ka socda sidoo kale to waxa lagaga mashquulaa cibaadadii ilaahi dhikrigis wa lagu jira aadaankii ba dhacay xay cala salaaxi cala falaah wa lagu jira dan laga malaha salaadii ba hadii la yimaado masajka dhaxdiisi buu inuu dhax jira musiiba laana wax weey mobayladii ba la wataa salaada marka la galayo dadka qaar kood waxa ugu dambeeya ee salaada marka galayaan ay daalacadaan waa internetka inay galaan waa inuu WhatsApp ka fiiriyo Fiber ka fiiriyo YouTube ka galo Facebook ka galo ilaa uu galana salaad ma gali karo dadka qaar kood isheedan saaray salaada marku assalamu alaykum yiraahdo ka baxo astaghfirullah isagoo dhimbo mobilka la soo baxaya marka uu soo fiirinayo ya hatta astaghfirullah madhi nin walaalaha kamid wuxuu ii sheegay nin baan ku garab tukanayay buur salaada gudahadiisa uu ku jira salaada gudahadii isoo ku jira ba telefoonki shanqaray intuu la soo baxay oo uu fiiriyay oo uu rogrogay ayuu gashaday salaadiisina waa soo wad si wad waa salaada dhexdeeda billahi aleikum maxaa allah markaa waqti ma jiro ibada ma jirto diin baa baaday cilmigi baa baa talabatu cilmigi diinta baran lahayd aaway intoodu badan halkaas lagu mashquulsan yahay ninki sheekha ahaa ee wax laga baran laha
intii wax laga faa'iideysan lahaa waxaa la leeyahay aan isla kaa sawiro, waxaa lagu dagaalamayaa naftu uga dhacaysa aan isla kaa sawiro, war cilmiga ka qaado sawir waxba ku dari maaye. Yaa aafu ummadii la qabsay nalala tag, taladanadii gacantanadu kuma jirto, aafaa dhacday. Adduuniyo aakharaba waa khasaarsannahay. waxaa ka mid a dhibaatooyinka ugu badan ee internetku leeyahay qoysaskii oo burburay. qoysasku hadday burburaanna mujtamacii burbur, lanna mujtamaca iyo bulshadu waa qoysas isu tegey. qoysku hadduu burburo mujtamacuna burbur. qoyskii waxaa burburiyey internet baa burburiyey, ilmihii waa dayacmeen, hooyo mas-uuliyaddeedii gabtay, odaygii mas-uuliyaddiisii gab, carruurtii dhinac kaley u foofeen. miyaad aragtay hal qol baa lagu wada jiraa? aabbihii dhinac buu mashquulsan yahay, badweyn kale ku jiraa. hooyadii dhinac kale u mashquulsan tahay, badweyn kale ku jirtaa, lama sheekaysanayo. carruurtii badweyn kale ku jiraan, mid walba qolo kala haysata, mid walba qolaa u talinaysa, qolo kala maamulaysa. ma gurigaasaa dhisnaanaya? hooya ma jirto, mas-uuliyaddeedii dayacday, gurigii waa isku dhex yaacsan yahay, carruurtii waatan, odaygii warkiisa iska badaa. guryaheenni waa burburayaan, furitaankii baa batay, xuquuqdii baa la gudan waayey, aafadaasaa socoto. guryihiina inaga burbure, hadday guryuhu inaga burburaanna waxba inooma laabno. waxaa ka mid a aafaadka ka dhashay internetka mustawihii tacliinta iyo waxbarashada carruurteenna hoos u dhacay. waxbarashadii carruurtu hoos bay u dhacday, leanna wax wey ilmaha maskaxdiisii loo baahnaa inuu geliyo ama waxbarashada diiniga ah, midda maadigee nafciga leh, wuxuu gelinayaa inuu mawaaqic kaliya meelo kale maanta dhan ku mashquulsanaado. qalbiga bini aadamka iyo maskaxdiisuna laba ma ahe, waa hal shay. hadduu mashquuliyo ka kale meel ugama bannaana. maa jacala allahu lirajuli min qalbayni fii jawfihi, hal qalbi baynu leenahay, hal maskaxna waan leenahay. taasi hadday wax buuxiyaanna meel kale kama furra. carruurteenni waxbaran lahayd baddaasay ku jiraan. walilaasaf waxaa wax aada looga xumaada ah, in badan oo ka mida innagaa siinay. miyaad aragtay ilmo 8 jir oo 10 jir ah oo loo iibinayo moobaylada kii ugu dambeeyey? miyaad aragtay ilmo 10 jir ah oo iPhone wata? iPhone ya iPad wata, war muxuu ku samaynaya? igaga ciyaar baa la leeyahay, ku mashquuli, xaggee buu ku jiraa? weli maskaxdiisu ma samaysmin, waasic diiniya ma leh, ma kala garanaya waxan, ma kala shaandhayn karo waxan maxaa fiican maxaa xun, ma kala shaandhayn karo. adigoo waalidana wixii baad badweyntii baad ku sii daysay, markaasaa waxaad tidhi iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa, biyaha iska jir baad tidhi intaad badweynta ku tuurto. seebuu biyo isaga jiray adaa ku dhex tuuray? aaway mas-uuliyaddii, aaway waalidnimadii, aaway wixii ilaahay ku raaciyey. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد. الرجل مسؤول راع ومسؤول عن رعيته. وقال لقوا يدين دون ما أنت قيام ذا. نعم حرورتني تعلين إيدنع والببربر باكور دعي إنترنت كأنكسي ديني سببتيس أفادكي سوحا كم ذا mashaakil fara badan oo caafimaad buu leeyahay. jidhkaaga uma roona caafimaadkiisa inaad maanta dhan internetka hor fadhido. sidaas daraaddeed baa khubaradu waxay tilmaamayaan caafimaad xumada ka dhalata waxaa ka mid a jidhka soo gaadha cayilka siyaadada ah. ma dhaqaaqaysid, mana socsoconaysid, meeshaad maanta dhan fadhidaa jidhkaagii waa isgelayaa, waadna cayilaysaa. cayilkuna cudur oo dhan buu asal u yahay. waxaa ka mid a dhibaatooyinka ka dhasha laf dhabarta oo adkaata iyo murqahoo bini aadamka gala, iyadana cuduro badan baa ka dhasha. luqunta oo iyadana xanuun keenta, lafta dhabarkee hoose oo iyadana kala durugta. waxaa ka mid a xanuunada ka dhasha indhahaaga araggoodoo daciifa. imise cudur oo jidhkaaga soo gaadhay? cuduro nafsiya sidoo kale. ruuxu wuxuu bini aadam ku yahay inuu dadka la mucaamalooda, saaxiibadii la noolaado, socdo, la sheekaysto. laakiin markaad bad kaleeto ku dhex jirto, waxay leeyihiin ruuxii waxa ku dhacayo igti'aab, qalaq, isla hadal, inuu dadka ka dhex baxo,
inuu dadku la noolaan lahaa intuu ka fogaado mar walba jeclaado inuu keligii u noolaado meesha uu ku jiro, dadka kaleeto maba raboba, sheeko kale ma rabo, yaa cid kale inuu la sheekaysto ma rabo, halkaasuu rabaa inuu ku jiro. Igtiaab waay, waa qalaq, waa intiwaaiya, ruuxiyo dib isugu noqday waay, cuduro badan buu leeyahay. Dad badanna maanta haya. Waxaa ugu dambaysiinaya jaraa'imta iyo dembiyada waaweyn, gaangiska wax dhaca, mukhadiraadka iyo maandooriyaha, beenta iyo kadibka, cisaabaadka, ijraamka ka shaqeeya, ayaguna halkaasay ku jiraan. Dhalinyaro fara badan oo dil iyo wax burburin iyo dhiigdaadin iyo qas halkaasay ka bartaan, bal wax qarxin iyo wax kharibid iyo amnigoo lagu ciyaaro halkaasaa laga bartaa. Caruurtaada markaad ku sii dayso, filimay daawanayaan, dhaqamay daawanayaan, waa dhaqamada bara caruurta yarta iyo da'yarta barta way jaraa'imta iyo dembiyada, sida loo sameeyo, sida wax loo dilo, sida wax loo kharibo, sida wax loo dhaco, sida wax loo burburiyo ayaa laga baranayaa. Warka murtidiisu wax weeye, internetu wax weeye waa qol qashin oo dhan ku jiro, waxoogaa yaroo nafciyana ku jiro. Qashin noocu dooni ha noqdo, caqiida ha noqdo, akhlaaq ha noqdo, bulsho ha noqdo, maali ha noqdo, qashin oo dhan baa ka buuxa, waxoogaa yar oo nafciyoon badnayna waa ku jiraa. Dariiqadii waxaa lagaaga baahan yahay inta nafcigana aada ugala bixi lahayd, dhibkaa iyo aafadaa ballaadhanna aada uga badbaadi lahayd, adiguna aada uga badbaadi lahayd, ehelkaagiiyo caruurtaadana aada uga badbaadi lahayd. Haddaadse istilaahdo meesha nafci baa yaalla wax ka raadso, waxaa aada ula yaabaa dhallinyaro aan aqoon diineed lahayn oo mawaaqicda iyo meelaha ka raadsanaya, diin ka raadsanaya iyo caqiido saxsan, waxaa laga yaabaa inuu la gacanta u galo shiici, shiici, waxaa laga yaabaa inuu gacanta u galo muctazili, aayada daliilinaya, waxaa laga yaabaa inuu gacanta u galo fikrad kale haddaama oo qur-aan iyo sunno daliilinaysa, maalinta dambe wuxuu soo baxayaa isagoo shiici ah, isagoo muctaziliya, isagoo la diiniya, isagoo xor rumaysnay. Sababta waxa weeye, meel xun buu wax ka raadiyey. Meeshaasi waa meel halisa, waana imtixaan. Maanta waxa laga qaban kara ay yar tahay, laakiin waxa laasima inaynu khatarta ku baraarugsannahay, wixii nafcigiisana si fudud aynu uga qaadan karno, dhibkiisana inagoo dareensan aynu ka taxadari karno, iska ilaalin karno, innagay ilmaheenna iyo caruuraheenna iyo inta aynu mas-uulka ka nahay iyo ummadda guudba. waxaan kaga hadli doonaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala khudba kale ama kelimo kale, siyaabihii laysaga ilaalin karaa adraarta iyada, waxoogaaga yarkee nafcigee ku jirana loogala bixi karayo ayaynu kaga hadli doonaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Salluu وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.